waxaan rabaa inaan horta marka hore waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo haye si fiican ma lay maqlaa marka waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo qof walba aan duruufaha adag uu ku soo shaqaynayay waqtiyada dheer qof kasta uu soo shaqaynayay iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo qof walba soo wajahay oo ay qiyaasi karo qaar idinka mid ah oo saaxiibadiina maanta in aysan halkan joogin oo ay yacnii duruuf shaqo ku geeriyoodeen allah u naxariisto qaar idinka mid ah ay ku naafoobeen qaar idinka mid ah ay ku dakanoobeen oo hadda xataa ku dakanaysan yihiin dad badan oo qiimo badan oo sharaf leh hooyooyinkeenna ah iyagoo shaqada midda ugu quruxda badan ugu wanaagsan oo dalka ka haya bilicdiisa oo dhibaato ku gaaray qaalkood naftooda ku waayey taasna aan horta ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay intii dhibka ku gaarana ilaahay ha u dhib yareeyo annaguna waajibkana saarna waxay tahay dadka intaas soo dadaalayay ee shaqooyinkaas kala duwan soo qabtay ee mas-uuliyadaas soo saaray ee duruufahaas ku soo shaqaynayay ee runtii aan qiyaasi kara maanta meesha ay marayaan inay tahay alla ilaahay maanta rajo imaatay dadka oo halaha soo wada qabanaya waxaa rabaa kalsooni inaan siiyo oo fiican kalsoonidaas oo ah intaas maanta qof og oona diyaar waa inuu idinla shaqeeyo ayaa maanta idin yimid inta meel aan soo joogay waxaan ogahay dadka qaarkood marxalo badan meelo aan ka soo shaqeeyey markaan la kulmay waxaa laga yaabaa qof aabbihii ama hooyadii ku geeriyooda shaqada oo maanta meesha keliya uu fiirsanaya inay shaqadaas tahay ama uu ka shaqaynayo waxaa laga yaabaa inaan ku soo arkay dad duruufahaas adag ku dhaawacmay oo meesha jooga waxaa laga yaba inaan ku soo arkay dad duruufahaas ku jiray kuwa la mida oo ka dambeeya oo mushahar qaadanaya kuwaasoo mushahar qaadanaya ama laga hormarinayo maanta wixii ka dambeeyo qofka ugu hooseeya shaqaalaha iyo qofka ugu horeeya oo la hubiyey si cadaalad wax ku qaadan doona insha allahu tacaala annagu waajibaana saaran idinkana waajibaa idin saaran annagu waajibkana saaran haddii aan nahay maamulka dowladda hoose iyo saaxiibada ila shaqeeya iyo dadka halkan idinka laftigiina oo idinla shaqeeyo idinla adeego waajibkana saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay qof walba inaan ilaalin waa waajibkana saaran waajibka idinka idin saaran marka waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaantan ina saaranna waxay tahay xaqa ay dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkii koobo waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ee maanta soo wajahday waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobanayo joogto kii toban joogtay maanta inay labaataneyo joogto oo duruufo adag lagu nool yahay haddana runtii idinkana waxaa laidinku tuhmaya ile alla ilaha dowladda hoose ay u shaqeeyaan tuurkiina insha allah tuur fiicanu noqon doonaa mushaarkiinana waa heli doontaa dhawaan ilaah idinkiis waxaana ku dadaalaynaa waxaana ku dadaalaynaa ilaah idinkiis isbuucan gudihiisa inaan mushaarkiina heshaan ilaah idinkiis taasna waa ku dadaalaynaa oo maanta waxyaabaha aan kusoo daahay ayadaba ka mid ahayd waa maasantii habeenkii markaa habeenkii sukaa horeysa intaan joogay intiina joogtaa ama intiina dhegaysatay aniga waxaan ku shaqayn doona dowlad wanaagga iyo wada shaqayntaba aasaas waxaa u noqon doona horta xaqsoorid insha allahu tacaala qof walba ee meeshaan jooga kan gacantayda gaartay ee midka aanan gaarin xaqsooridba insha allah way gaari doontaa sababtoo ah qofka madaxda ah ee meel kasta jooga waxaa naga rabaa annaga shaqaal ahaan waxaa waajib na saaran keenna ugu hooseeya kan ugu sarreeyo laga bilaabo maanta dadaalkii aan hayn jirnay in aan laba jibaarno sababta waxaan ku laba jibaaraynaa annagoo dantii duruufta adkayd aan ku soo shaqaynayna maanta waxaan haysanaa iftiin ayaa noo baxa iftiinka noo baxa runtii ma ahan aniga keliya meeshan imid laakiin iftiinka noo baxa dalka isbeddel ka imaaday madaxweynaha oo madaxweyne shacab aa taqaaneen ra-iisal wasaare oo arkaa ra-iisal wasaare shacaba xukuumad shacab ah
شعبكنا وحي كبل العوطاء شقالها الدولة دي كبل العوطاء بس إذنك إذنك المتشين وليبا مسؤولية أن قفل بسيط سارة دولة دي وصفة شقي وحيتها هل مسؤولية دي حاجرتها أو ضدك كلا أو دم أن سارنين مسؤولية دي قفل بي مكا وحقابة لي سنة مانكا هكو قاضة وحال ربعين سكاهر المسؤولية دي ضدك وحال لوغو الشرفاء قفك مرتبك وقع مرتب قف مرتبك ويهي وحالاقيا وظروف كستاكو جرت إيه مرحلة كستكو هيستو إن أدلقلي وقف كاس مرتبة أد مرتب إيه يعني مرتبة هو نسي إلى لسي أديك أنا مرتبة مركا أو دورتي سكستا أو كرامي سنتا دولة فدرالك الصوماليات إيه أمد الصوماليات بمبا وحي مرتبة يهين قبل كبنادر قارهان عاصمة دبالك إيه مقدوش مركا ما دام مرتبة صورة أتهين قف كمرتدة أه إيه الباب كسوة بلا إيه مرتبة أه كلو كي سلمو يدي دابا عادي سلمو يدي وحا أسوق تلمو يدي إلا هو مرتبة صومة مرتبة على الشرفاء أنا روح أنا دات كمرتدة سنو جوكتا أو مجالة عن مقدشة قف كستو نو إمادي أنا روح أنا دات كمرتبة صورة واشا قف المانكا روح أكوكا قف كمرتبة صورة وحا لقرر وإنه كسوة شرف إيه كرامه دات كان أشقين إلا وإن الشرف إيه كرامه كسوة ما إن شاء الله مرتدى اسمك علي يا بلا وطا انا ما انت كل جنة مرتية ما دام قفت ابو هري او قفت ابو هري ما دام انه ابي ردتك اي تهدتك ابو هري ابي يعني انك اي كمتا مرتدى مدى يلا ما صلوا نقنس وحرمه اي حق صوري انك انت صلى بكرة ان شاء الله تعالى مرتدى وما سنتين واجباتك الشقاء وقفوا المسارنا سيدوا هانجري اي واجباتك سوق بسنية نظام إيمان دون إن شاء الله تعالى وقفل بكشقين دونه لكن وحانه با وضل قادة انتي نمان دون ماشي دكت كي ندرجة اوه سيهاي ايا بدت كان اوه حق دمانا يا اوه مالك ما دام افتين كاسان عرفنا وكي ان اوه ما انت شقاده هو سي وحق السحر هلي دونه وح اوه بحين دونه انيقا اي كي ان اوه سي مجري دونته دقموينك إيمان دونه حافظه إيمان دونه حفيسه إيمان دونه سيد دتك ماشي جوجو حرمة إيه حق صوري ده إيه بهيه أي أنا جاي جهلان